alaabtan oo birigii hore la isticmaali jiray hidiyo dhaqan ahayd ayaan u sameynaa waxa kamida kan waa dabqaad ah kaasina waa dheri kaasina waa dhuxul marxiye waa gargarahan dhuxusha marxiye birta lagu rido بسم الله الرحمن الرحيم وعنو نهي هو يوين كميدا كام كرناس هبلوت علابتن او برغي هورو الاستعماري ترو هديا دقان هيد ايانو سمينا وحا كميدا كانوا دبقات كاسينو ديري كاسينو بحل مرحية وكرقران بحش مرحية برتلو قردو marka wallahi dhibaato badan baan naga haysta hadaanu heli lahayn wax naga gacan qabta hadaanu heli lahayn wax naga gacan qabta oo maanta garabna siiya de maanta meel walba aanu gaarsiin lahayn laakiin dhibaatooyinka naga haysta waxa kamid ah dhoobooyinkii oo nagu fog oo laga kala doonayo dhowr mooleyood waxa laga doonaa mid arabsiya laga doonaa midna abdaal baa laga doonaa marka wallaahi gaariga lagu soo qaadayo iyo dhibaatooyinka ma aragtay aanu kala kulmaynaaba caqabado xoog la weeyaan marka haddaanu heli lahayn waxna gacan qabanaya oo maanta na garab joogsanaya da intaa inka badan baanu soo waan ballaadhin lahayn waxay kaga duwan tahay waa laba dhoobo oo kala nooca mid waa ciid cas midna waa ciid laga keeno abdaal oo madow labadaas dabadeed inta la shaandheeyo la isku daraa lama samayn karo ha may labada haddii la isku daro mooyaane mid keliyana ma noqonayso labada tu kale haddii lagu darana ma noqonayso waayo waa ciid loogu talagalayba ciidan abdaaliyatan arabsiyo waa ciida loogu talagalayba marka ciidahana way ka fiican tahay marka insha allah haddii ilaahay yidhaah haddii nala gacan qabto oo nala garab galo wax nalooga qabto hawshaa si fiican baan u ballaadhin lahayn ha horta dherigan berigii hore waa la iibsan jiray dabqaadkan imika xita dadku aada bay u jecel yihiin oo markaanu sameyno suuqa geyno waa la iibsadaa laakiin dheriga iyo waxa iyo alaabtii kale la sameynayay ayaa ayuu dee qorigoodii go-ayo waa tan alaabo kale dheriyo xaggii kan laga isticmaali jiray berigii hore imika waxaa laga isticmaalaa muxuu ahaa kii kan imika kuwan birta laakiin imika waxaa xoog loo isticmaalaa dhuxul marxiyaha ayaanu inta badan aanu xoogga saarnay un sameyna imika maalin dhaweyd gargarayaal badan baan xaafadda ku sameynay inta nalooga yeedhay un maalmo dhaweyd tolo mashruuc ku ahayn imika maalin dhaweyd baan dhammayno nalaga qaaday markaa de haddii halkan xitaa nalagu gacan qaban lahaa dee intaa inka badan baa unu samayn lahay un soo saari lahay xabadda gargaraha wallaahi horta marka imika waqtigii hore iyo imika isku mid maaha imika berigii hore birtaa jabnayd wax walba uu noo jabnaa laakiin imika wax walba samadaasi togo xabada gargaraha $10 baan ku sameynaa mayda qolo mashruuci markii noo timaado unbaa naloo yeedhaayo markaas un tagno la sameynaa ma jirto haadee annagii waayo awood aanu ku qabanno oonu ku doonano dhoobooyinka kala nooca ama birtii iyo haa dhankii dhaqaalaha ayaa nagu yar saa darteed baan anu sameyna mid caqabad kalaa nagu haysata halka kaamkan aanu degannahay waxaa dhacda in habeen iyo maalin dabna lala daba taagan yahay maanta haddii dabka iyo dhibaatadaana haysata inta hoos loo eego dadkeega intaasoo sannadood meesha deganaa ku dhibaataysnaa haddii marun xoogga inta la saaro dadka ayagaa inta laga qaado meel la geeyo tee maanta shaqo iyo farsamo iyo wax walba way noo soo bixi lahayd midda labaad dhibaatada labaad ee na haysata waa xadabkaba nagaga daran suuli la-aanta mala suuli waaka bannaankanaanu fadhiisanaa bannaanka baraxaasaa la fadhiistaa suuli ma laha midda labaad goor walba dadkii dhulka lahaa ayaa nagu haystaa oo le nooga guura meelaan u guurnana ma hayno marka waxaan dowladda ku codsan lahayn
iyo maanta intii umada danaynaysa dadka danyarta waxaanu ku codsan lahayn in dadka dhibaatoodu haysto hoos loo yeego واو اسبوع كيسو في عايز صاحبي ما تكشي سما ما شاء الله صاحبي ما عادش بسيط واحد كوش بتحيل مفرن 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها